daawadayaalku soo dhawaada calansida media fadlan haddii aanugu cusub tahay subscribe saar oo gabeel ku furo wararkii ugu dambeeyey xisbiga mucaaradka ee lagu magacaabo madasha xisbiyada qaran oo si weyn loo kala jabiyey kadib markii Fahad Yaasiin uu la soo heshiiyey ama uu soo xirigeliyey madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed islamarkaasina ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn oo ka midkii ay Xasan Sheikh Maxamuud hase yeeshee kulankii ee habeen dhabad wada yeesheen ayaa faahfaahin dheer ka soo baxayo hase yeeshee waxaa leeyahay waa la soo xirigeliyey inta badan hase yeeshee warbixinno warmurtiyeed ayaa ka soo baxay oo waxaa ka hadlay xisbiga madasha qaran kulankii habeen hore qarsoodiga ahaa ee Fahad Yaasiin waa hogaamiyaha NISA ee ah taliyaha qaranka ee sirdoonka nabadda madasha xisbiyada qaran ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan habeen hore Muqdisho ku dhex maray hogaamiyaha madasha iyo taliyaha hay'adda NISA ee qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Xildhibaan Axmed Macalin Faqi oo xubin sarsare ka ah ama ka tirsan madasha ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku faahfaahiyey hadalkaas halkaasi waxa ay ku wada hadleen iyo qorshaha ay Filla Soomaali damacsanta iyo xisbiga wuxuu damacsan yahay iyo heshiiska wuxuu ahaabo waxa uu dhigay sida tan kulanka guddoomiyihii madasha xisbiga qaran Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin ku dhex maray hooyga Sheikh Shariif ee habeenimadii Jimcihii oo soo galay wuxuu ka dambeeyey codsi ka yimid dhanka iyo Master Fahad Yaasiin kulankaas waxaa si hordhac loogu soo qaaday ama loogu soo qaaday dhacdooyinkii dastuurka iyo shuruudaha dalka hareer marsan ee lagula kacay madaxdii hore ee dalka oo madaxda madasha xisbiyada qaran toddobaadyadii lasoo gudbiyey oo u muujiyey Fahad Yaasiin sida uu ugu xun yahay iyo soo gudbinta codsi uu ka weecday madaxweyne Farmaajo oo ku saabsan kulanka dhexmara madaxda madasha iyo xisbiyada qaran iyo madaxweyne Farmaajo maalmaha soo socda ayaa lagu yiri madasha xisbiyada qaran waxay mabda ahaan aaminsan tahay in wadada ugu wanaagsan ee lagu xalin karo ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira ee heer kasta oo uu yahay ee ay tahay wada hadal dhab ah kaasoo ay madaxda Filla Soomaaliya ka dhiga adeegsatay sanadihii ay talada joogeen dhagahana ka furaysteen sida warbixinta lagu yiri dhammaan dhawaaqyadii kala duwanaa ee waxgaradka Soomaaliyeed siyaabaha kala duwan iyo bulshada ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa ay ka dhaga adeegeen oo hase yeeshee dhagaha ayay furaha gashteen oo ma doonayaan inay cidna la fadhiistaan ama ay la hadlaan shaki weyn ayaa laga muujinayaa dhabnimada wada hadal dhexmara madasha xisbiyada qaran iyo madaxda Filla Soomaaliya kadib hadalkii aflagaadada ahaa ee madaxweyne Farmaajo uu ka yiri magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya iyo in wada hadalkani ay yahay taatiko ay culaysyada jira isaga yaraynayaan ayaana rabaan oo kaliya in beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ay tusiyaan igu sawirta kulanka iyo qosalka Farmaajo oo labada dhinac ay ka kala fadhiyaan labada madaxweyne ee isaga ka horreeyay ayaa lagu yiri madasha xisbiyada qaran waxay sii wadaysaa howlihii siyaasadeed oo ay ka horumarinaysa dalka oo ahayd waxa ka bedeli doono wadadii ay ku socoto kulamo maaweelo ah oo loogu gal leeyahay igu sawirta sanadka 2019 balse howlaheeda way sii laba lixaadin doontaa ilaa iyo laga gaariyo ujeedooyinka ay taagan tahay oo ah ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka u yaallo qabsashada doorasho daahfuran oo hanaankeeda la isku waafaqsan yahay sanadka 2020 ilaa 2021 ilaalinta nidaamka federaalnimada iyo ilaalinta xuquuqda iyo xurriyadda muwaadinka Soomaaliyeed ayaa halkaas lagu yiri si kastaba ha ahaatee dhinaca kale haddii aan u jaleecno waa la arki doonaa inay wada kulmaan xisbiyada mucaaradka ah ee madasha xisbiyada qaran iyo madaxweyne Farmaajo dhinaca kale Muuse Biixi Cabdi oo si kulul uga hadlay xayiraadii Farmaajo uu saaray Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh waa markii ugu horreysay ay Soomaaliland ka hadasho madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay tallaabooyinkii ka dhanka ahaa madaxweynayaashii hore ee dalka ee muddooyinkii u dambeeyey ay qaadaysay dowladda federaalka Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Farmaajo oo aan xukumin Filla Soomaaliya uu rabo inuu xayiraado saaro socdaalkii madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud
موسى بيهي عبدي ايا تلابوين كاسي اي دولد فرماجو اوغو حنبتي قرونك بيارده مدحويني هوري اي دالك كميعني يكوو آن حتى لقن سياسي بيو صومالي يبو آن شاق كلهين ايو يري مستر مدحوين موسى بيهي مدحوين موسى بيهو سيوين اوغر باشي فرماجو لقن كيسا ايا ماركي اوغو هوريس اي تهي انو كسو هدلو حيرادي لبدا مدحوين هوري لو ساري Madaxweyne Muuse Biix ayaa sidoo kale waxa uu ku hadlay weeraro ay dawladda Farmaajo ay ku qaaday Soomaaliland markii ay xilka la wareegtay iyo ilaa iyo haddaba kuwaas oo uu ku sheegay inay ku curyaaminaysay horumarka iyo kobaca dhaqaale ee Soomaaliland ayuu yiri. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu Farmaajo ku eedeeyay inuu dhaqaalaha caalamka uu ku taageero dawladda Soomaaliya uu adeegsado burburinta maamulada ka jira dalka gaar ahaan kuwa hadda ay ka soo horjeeda sida Soomaaliland. Maanta kismaayo dagaal baa ka socdo, xamar dagaal baa ka socdo dawladda Farmaajo labadii madaxweyne ee ka horreysa maalin walba way xirtaa waad arkaysaa halka maraayo iyo qaraxa ka taagan ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi. Wuxuuna intaasi ku sii daray Puntland maanta waad arkaysaa dhibkaasi oo dhan waxaa wada dawladda Farmaajo laakiin weli way ku jirtaa tababar oo waxay ku soo wajahan tahay Soomaaliland laakiin waan iska difaacaynaa ayuu yiri. Haddaba Muuse Biixi oo lagu yaqaano inuu dawladda inta badan nakhdiyo ama uu ka soo horjeesto ayaa hadalkaasi yiri. Mar kasta oo mas-uul Soomaaliland uu hadlana waxa uu yiraahdaa xamar waa ay gubanaysaa oo qaraxyo ayaa ka socdo. Haddaba taasi waxaa laga sugayaa inay dawladda federaalka Soomaaliya ay jawaab ka soo bixiso. Hase yeeshee halkan naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saaro gombeelka furo oo daa wararkii ugu dambeeya oo xiiso leh. Dhinaca kale, golaha ammaanka ee qaramada midoobay cunaqabateen hubka ku kordhiyay Soomaaliya isla markaasina ku daray sanad cusub. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa xalay muddo kordhin u sameeyay cunaqabateynta dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya kadib codayn ka dhacday magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka. Hase yeeshee dalal badan ayaa Soomaaliya garab siiyay, hase ahaatee intooda badan waa ay kasoo horjeesteen ina cunuqabateynta la sii kordhiyana waxaa keenay dawladda Ingiriiska isla markaasina sheegay in Soomaaliya ayn iminka la rabin in cunuqabateynta laga qaado. Qaraarkan oo ay soo gudbiyeen dawladda UK ayaa lagu daray muddo hal sano ah oo ay cunuqabateynta sii dsaarnaan doonto Soomaaliya iyadoo lagu daray waxyaabo cusub. Natiijada codbixinta ayaa ku soo dhammaatay 12 cod iyo eber, taas oo ay sida si aad ugu xumaatay dawladda federaalka Soomaaliya. 12 cod ayaa waxa ay dhaheen Soomaaliya halaga mamnuuco, halka eber ay u codeeyeen halka qaar ay ka aamuseen. Safiirka Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay Ambassador Abuukar Baali oo ka hadlay muddada cusub ee lagu kordhiyay cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay aad u xun yihiin talaabada ay qaadeen golaha ammaanka, isagoo sheegay in loo baahan yahay Soomaaliya oo dagaal kula jirta Al-Shabaab laga khafiifiyo cunaqabateynta, ma ahayn in cunaqabateyn xoogan la sii saaro. Dhinaca kale, haddii aan sii sheegno dhinaca kale, waxaa codeynta ka aamusay ama codeynta la sameeyay ka aamusay dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Equatorial Guinea, kuwaas oo sheegay in waxyaabo xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha oo ku jiro cunaqabateynta ayaa lagu yiri. Waxaa kale qodobadaas cunaqabateynta cusub ay ka mid yihiin ganacsiga dhuxusha Soomaaliya oo 8 sano ee ugu dambeysay ka mid ahayd, taas oo la sheegay in dhaqaale badan ay ka heshay kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan gudaha dalka Soomaaliya. Go'aankan ayaa ku soo aadaya iyadoo la filayo in dhowaan guud ahaan dalka laga saaro ciidamada midowga Afrika ee AMISO, amnigana lagu wareejiyo kuwa dawladda federaalka Soomaaliya oo sanadihii u dambeeyey lagu sameeyey qalabeyn iyo dib u habeyn aad u xoogan. Hase yeeshee, dawladda Soomaaliya oo si aad wax uga xanaaqday arrintani ayaa waxa ay leedahay ma la wareegi karno maadaama hubka nala saaray, haddii hubka nagala qaado Al-Shabaab waa la dagaalami karnaa oo aan si fiican u sifayn karnaa. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka oo nolosha ku qabtay rag weeraray xarunta degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka dawladda federaalka ayaa gacanta ku dhigay 2 ruux oo hubeysan oo weeraray xarunta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa dhacay saqdii dhexe xalay, waxaana la sheegay in ay geysteen 2 ruux oo ku hubeysnaa hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo damacoodu ahaa inay gudaha u galaan xarunta degmadaasi.
dagaal muddo kooban socday una dhexeeyay ilaalada xarunta degmada iyo rag goob joogayaal aha. Weerarka ayaa ciidamada amniga ay ku sugnaa xarunta waxa uu suurto gashay inay dhaawacaan xubnihii weerarkaasi xarunta degmada iyagoo nolosha ku soo qabtay gebi ahaanbo. Kadib markii ay halkaasi soo weerareen, ciidamadan iska difaaceen isla markaasina raggii weerarka geystay ay dhaawaceen kadibna intii kale nolosha ay ku soo qabteen. Weerarkan lagu qaaday xarunta degmada Daaniila waxaa ku geeriyooday haweenay ahayd qof shacab ah oo halkaasi ku sugnayd xilligii oo weerarka dhacayay, iyadoo sida kale la sheegay aanay jirin cid kale oo wax ku noqotay marka laga tago ragga xaruntaasi degmada weeraray oo ayaga la dhaawacay. Maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada ammaanka intaba ma jirto cid faahfaahin ka bixisa weerarkani lagu qaaday xarunta degmada Daaniila ee magaalada Muqdisho. Idaacadaha Muqdisho waxay isku dayday arintan inay wax ka weydiiso maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada booliiska, balse khadka taleefoonada laguma helin ayaa la leeyahay mas-uuliyiintaasi oo ilaa iminka waxaa la raadinayaa. Ama idaacadaha magaalada Muqdisho ama warbaahinta waxay raadinaysaa sidii ay xog muhiima ugu heli lahayd arrinta halkaasi ka dhacday. Hase yeeshee, waxaa la leeyahay inkastoo raggii hubaysnaan la qabtay ayaa loo malaynayaa inay yihiin rag aana qabiil horay ugu geystay degmadaasi, qaarna waxay dhahayaan waa Al-Shabaab. Wararka hadda aan helayno ayaa sheegaya in xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir ay ku wajahan yihiin halkaasi iyagoo kula hadli doona warbaahinta, sidoo kalena uu soo bandhigi doona ragga la qabtay ee weerarka ka geystay xarunta degmada Daaniila ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee, markii warbixintaasi ay soo gudbiyaan ayaa laga yaabaa in ragga halka ay ka yimaadeen iyo dadka soo dirsaday ay bannaanka keenaan. Hase yeeshee, lama ogo inta badan Daaniila sida ay ka yeeli doonaan, maadaama maalin dhaweed halkaasi ay ka dhaceen aana qabiil oo laf halkaasi degta ay si baan isku xasuuqeen, isla markaasina taliyihii halkaas joogay la bedelay. Hase yeeshee, Daaniila ayaa waxaa noqonaysa meesha ugu qalalaasaha badan degmooyinka ka tirsan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, iminka waxaa la leeyahay fiira gooni ah ayaa loo yeelanayaa. Halkaan iga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saar gambaelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo xiisa.